ليبيا waxaa ku jiraan kontameeyo dhalinyaro ka badan 5 sano intaasna waxaa lagu hayay waxba idin kuma haysana laakiin ee hadda ma haasto ninkii magafa ma haasto dawladda gacanta kula jirta actually meel oo kisto yar ka yar baxsan ee ليبيا ku hayaan ليبيا dibka laga haysta wuxuu yahay dhalinyarada marka xabsi laga soo daayo beer oo hadana inay badi galaan marka waa soo daaya badi ku noqdaan waa soo daaya badi ku noqdaan marka safaaradda waxay tiraahdaa qofkii diyaar waa inuu baxo oo go'aan qaato oo baxo safaaradda way xalisaa أيضاً waxaa jirta cabasho far badan oo waraaqo badan aan xafiiskiina ku soo dirnay kulli waaxda archive-yada way la socotaa ay ka mid tahay dhalinyaro far badan oo lagu ku jiraan xabsiyo xabsiyada ka mid ah dalka Liibiya waxaa ku jiraan kontameeyo dhalinyaro ka badan 5 sano intaasna waxaa lagu hayay waxba idin kuma haysana laakiin ee hadda ma haasto ninkii magafa ma haasto dawladda gacanta kula jirta actually meel oo kisto yar ka yar baxsan ee Liibiya ku hayaan laakiin dawladda mar walba waxay dhahdaa Liibiya dawladdeeda ayaa waxay dhahdaa hanalal soo xariirto wasaaradda arrimaha dibadda si aan yacni ha idin soo raasato si aan anaga dawladdiina gacanta idinku gelino waraaqda ayada ee waxaan soo diray ee last year mid of January inay ahaydaan jacla sanad ii ku dhawaan bay dhincin iga maqantay ilaa hadda iimayl soo jawaabin sidoo kale wiilal waxaa jirta 8 sano ku xiran dalka South Korea qaarkood waa la dilay waxaa lagu qabtay burcad badeed ahaana loo qabtay dalka waxay ku xiran yihiin South Korea bay ku xiran yihiin laba ka mid ah waa la soo sii daayay labana way dileen ilaahay uu naxariisto kumana way nool yihiin oo nolosha lagu haya ilaa haddana dadka waxaa laga xir xitaa communication-kii ay Soomaali la soo xiriireen dad markay la hadlayaan oo marmarka la siiyo inay dadkooda la xiriiraan waxay toos u wici karaan dibadaha un Soomaaliya communication-keeda dhan baa laga xiray report-ka asagana wuu nila yaalaa haddii ina arkina waxa ka codsanaya mudana wasiir in aad haddartan ugu horeysa in aad hawshaas ayada gashid dhalinyaradaasna wixii loo qaban karo Liibiya ku xiran iyo kuwan South Korea kuwan iyo kuwa kale too fara badan ayno inaad dadaalo fiican wadiin oo dhalinyaro badan aad dalka dib ugu soo celiseen waxaan idinku baraarujinayaa inaad kuwana culays aad iska saartaan hadduu ilaahay raado waxyaabaha specificska oo la xiriira dhalinyarada Kuuriya ku xiran iyo kuwa Liibiya waa dabageli doona hadduu ilaahay raado laakiin waxaan kuu sheegayaa Liibiya dhibka laga haysta wuxuu yahay dhalinyarada marka xabsi laga soo daayo beer oo hadana inay badi galaan marka waa la soo daayaa badi ku noqdaan waa la soo daayaa badi ku noqdaan marka safaaradda waxay tiraahdaa qofkii diyaar waa inuu baxo oo go'aan qaato oo baxo safaaradda way xalisaa laakiin dad waxaa jira aan rabin inay wadan ku soo noqdaan oo rab inta xabsi laga soo daayo haddana dib ugu noqdaan ayaa nabadoo kale ruushka dad gaaraya boqolaal yaan xabsiga maaqada xamar waxaa ka dilacay iyo wadan guud ahaanba wax tahriib la yiraahdo dada ka shaqeeyo smuggling ku sameeyo oo dadka ruushka geeyo kadibna ay sii galaan wadamada kale oo mataqaana Finland iyo Belarus iyo waxa la mid ah marka aynu ruushka dad badan bay xirxireen oo anaga kaliya ma leh wadana oo afrikaana kale ku jiray ilaa iyo 70 Soomaaliya xabsi ku jirtay intooda badan hadda waa la wada keenay waa dadaalnay waa ruushka waa la hadalnay safiirkeenu aad buu uga shaqeeyo xabsida uu wada tagay qaar baa diiday inay soo noqdaan marka dadaal waa jira oo far badan waa jira laakiin ogaada dhibkuna anaga qurqurida dhibka qayb aan ka nahay Soomaalida daanahay wasiir su'aasha ugu dambe un baan ku warsanay hadday ay su'aal kale jirin kadibna waan ku saxaynaa maadaama aad ahday howl kale taan leeyahay midna wasiir su'aasha ugu dambeysa waxay tahay baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shaqaalaha ah yaa mas-uulka ahay waxaa jira khaasatan na soo gaaray in agaasimayaal wasaaradda ka tirsan in loo diiday inay qaataan baasaboorka diblomaasiyadeed ayagoo runtii xaq u leh waayo wasaaradda arrimaha dibadda agaasimo markuu qofka gaaro qofka asaga waa heer diplomaat buu gaaro waa kuwii hadda aan lahaa inay ayaga la bustigareeyo laga dhigo diblomaasiyiin bay u qalmeen waxaa runtii caqabado badan ay ka taagan tahay in ay qaataan baasaboorka ay xaq u leeyihiin baasaboorka diblomaasiyad ah yaa baasaboorkaas mas-uulka ayaa gacan ku haya horta sharciga socdaalka ee golahan uu maray sharcigaasaan u diiday agaasimayaasha sharcigaasaan u baahan in la bedelo
شرعي قاس وحا قران وحا لسينا يا دول ماسين تدبد الجوغ وكل يا قران أنا ما قرين إذنك قرتين إذنك إذن صومرت إذنك إذن أقبطان أصحضا لوض أقل قولا وزير المقيل ممكن سومري كما يسا قرنين أقل كوصال الله وصو قري أرد وحالو مرسي أقل كسري مركا ماشي وكقل دمي وال لوض أقل دول ماسين رقا حق بيوليهين حقو إذا واحد دوتسيين و دك سيدة شرعي وكومري لوض قولا كومري مركا شرعي سعودالكا أود بحنت باسبورك بقول كيف بقول حسين يا هي هذا سعودالك وزارة أرمها دي بدأ وح رول كل هذا ليجلي مجد أدمنسترت في الوعاء ونا لكن ليجلي مال أي كذا قرنتها شرعية أرمها دي بدها الله صامرو مجد تذكر لسينا يا نوا كعديين شرعية كعديين لبلا نقول أنا مرين سبب ذكر نفوق الصورة يا أكل كوسا يا قل كقدر صدي ويقول مري يقول وزير الكومي سنجرين مركو حاصله وانا سيب در شنو قاعد اصوبها ان الامن غري ولا صحوبها مدر الوزير ادي هذا وما سنتهي ان اديغو وخل ديوان باتهي ان وزير نواتهي وح غلو وزير سو مرينا اي ايغا سو حلينينا لواد غلو لغما سيدايو ان غلها شعبك مركو سو مراي اديغو وا فديداي ان وزيركا كخوغينكنا وخل ديوان هو فديي وا ارغتن مركي لا اقرنا ايدن كمين قوانين وا كخودي وا كدغالمي قفكي ددك ديدان كجيري دوديدن وا حتا ورده حتا كقوري ولي ان شرعيغا اسغا احنا ان شرعيغا كل احنا شرعيه بدنا قلدناين او وخا هوستا نوغلي غلي وخا هدين عفسكي أيضا وقت عيمنا إيه هدوم بهرت أن لو أنسحية وحكس أنو أنسحنا معها تا أيضا إن شاء الله هو شرعية كل حما وشرعية بدن بان كده بتجدونا